وزير دولها نبضينتا يهور مرينتا قبل الله باريغا عبد الرشيد حسين عرب قرقار يوفتي وهقامينا يو كامد يهي قدومي كحقينكا قبل كسول أهنا كسيماها قدوميها قبل كسول عبد الرشيد فرس دلمر يا سعودة الكسو قاري مقالة دوما يكون فرطا قبل كسول وزيركا يا هالكاسي كلاكول ما يسيمده قلاها سرير داقانكا ويهو قعانتا كوها يا دمين تقاق قبلات كتاقنات بليه لسودة في ديغانا كتيرسان كون فرطا قبل كسول halkaan waxaan ku marnay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo wasiir dowladaha wasaaradda nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari sir abd al-rashid sir abdulle wuxuu ka mid yahay barasaab kuxigeenka gobolka sool aan ku sibaha barasaabka taliyaha qaybta ciidanka qaranka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay ergadeeyay simada isagoo ka dhageystay warbixin ku saabsan halkay marayso nabadeynta labada beelood gudoomiyaha guddiga nabadeynta oday maxamuud sanweyn ayaa ka warbixiyay xaaladda nabadeed ee halkaas ay ka wadeen halkan anagu waxaanu joognaa geedka madax dhaqameedkii baanu nahay geedkiina waan fadhinaa isimo uqaal وحجرد ريمو ارج وهذا الفضل بدل بسوق اياه الحمد لله رب العالمين ما هو عم بيمر يسع اما كان حمر يسع لسوي ما دو لبدي بيرو سوي ما دان اسمه ريان وا ولا له اولادنا وحل الى هذا اولاد وا مدليس وايو وهذا كثير هذه اولاد بلحظه oo raggii hore dhinto dumarku guriga ma gala raggu guriga ma galo habeenkii waa baqaya maantana qofka dumar ima ogola mana rinto waxaan u malaynayaa maanta halkan wuxuu yiri ninkii jiray nuur iyo naaliyaba u joogtay naftiiga bixin maanta halkan waynu wada joognaa aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay haddii ay ahaan lahayd ciidanka iyo haddii ay beelaha guurtidooda iyo salaadiintaba ahaan lahayd culimadaba waan uga mahadcelinayaa ergadii horey u fadhiday dhammaan waan salaamayaa madaxda noo timi heer dowlo iyo mataqaanaa heer gobol intaba waa u mahadcelinaynaa ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala waxaan niyaysanaynaa oon meel walba isaga nimi waxa weeye inay hawshan inoo dhammaatay si wanaagan inoogu dhammaato ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu raxmad inoo keeno roob inuu ilaahay noo shubo nabad iyo barwaaqo inuu ilaahay isu keen daraan ilaahay ka baryaya deegaamadan iyo deegaamada soomaalida oo dhan iyo deegaamada muslimiinta oo dhan ilaahay nabad iyo barwaaqan ilaahay uga baryaya subxaana xaqiiqadii nabadda ee halkan ka socotay halka ay marayso inaanu idinla qaybsanno dhibka iyo boodhka iyo maxaa la yidhaahdaa aada ku jirtaan inaanu ogaano maxaa la yidhahdaa halka ay marayso iyo xaaladdu sida ay tahay wixii caqabada ah wixii maxaa la yidhaahdaa idin hortaagan dhinaca kale wasiirka ayaa soo gaadhsiiyey deeq raashin guddiga nabadeynta isagoo ku wareejiyey guddoomiyaha dhaqaalaha ee guddiga nabadeynta sheekh axmed maxamed sulaymaan sidaad arkaysaan nagu soo wareejiyeen laba gaadhi oo raashin fiican u saaran yahay oo loogu talagalay dadkii waan jeclaa insha allahu tacaala niigan lagu wareejin doono haddii lahaydmo lagu wareejin doono aad iyo aad baanan ugu mahadcelinaynaa kaalmadaas uga mahadcelinaynaa ala soo gaarsiiyey madaxweynaha iyo dowladda iyo maamulka intaba uga mahadcelinaynaa ugu dambeyntii wasiira dowladaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga ee soomaaliland cabdirashiid xuseen carab ayaa halkaasi ka hadlay isagoo ugu hambalyeeyey guddiga nabadeynta hawsha ay u hayaan iyo aad horta waxaan ugu mahadcelinayaa marka hore ciidanka qaranka iyo madaxdiisa taliyuhu ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland urmadkii ay halkaa ka galeen iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday iyo sidii ay uga jawaabeen aad iyo aad marka hore ugu mahadcelinaya waxaan kaloo u mahadcelinayaa safarkaa iyo dhibaatada faraha badan aan u ballay waxgaradkii labada beelo intii aanu isaragnay iyana hawshaa sidii habsamaha bilaabatay ciidanku door bulaa oo ka galay orgadu door bay lahayd iyo beeluhu madaxda dhaqanku door bay lahayd habeenkaa horta saa u bilaabay weli maalinta sidii horta u taagan waxaan loogu malaya saameynta ugu badan iyo dhibaatada ugu badan marka laga yimaadiya geeriya dilkan dhacaya inta kale qofka ugu badan ay ka soo gaadhaan